الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مرك قرأ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مرك كوبات آدي آد هل كانوا قوم هذا غنى هذه أرض هاي وفتيجي كم أغراها وشاء دمان شعبي الصومالي لان دي بدي يقول ميل شوقبة قوم أوردن غيبها مجتمع أوردن أحساب معارضها ونسياسة وذاقنه بلياشة dad weynaha kala nooca badan ee qoyaha leh ee dhalinyaro leh ee haween leh ee xirmiyi leh ee reemagaal leh ee beeraley leh taageeradii iyo wadanimadii iyo shucuurta ay u muujiyeen qadiyadooda iyo sida arrintaa uga socdeen uga dagaal galeen aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Mahadnaqaaka waftiga iyo hawshiisa waxay ila tahay in laga dhariisan yahay oo social mediaha aad ugala socday idaacadaha. waxaa noogu muhiimsan waa shirkii ugu horeeyey marka laga reebo kii London 2012kii oo dowlado badan isugu yimaadeen London oo ahaa kii u horeeyey ee innaga iyo Soomaaliya lagu wada hadashiyo oo uu ka soo baxay go'aanadeenu daba soconay ee dhexgalka ahaa oo ugu horeeyo in beriga dhowaad kontameeya dowladdu halkaa yimid laga soo saaray inay Soomaaliya iyo Soomaaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman dhinac walba oo iyagoo si wada hadli. hase yeeshee 2012kii laga bilaabo ilaa maanta 2018 sannadood wada hadalladii halkaa iyo niyadsamaantii aad ugu tagnay iyo go'aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo wada hadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwo aan hore loo wadin oo ciday dhexdhexaadina saara aanay dhexdhexaadin dhigin dooda la gelayana aanay fagaaraha cidi joogin caalamihi dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku mormarsoodaan aynu ku wareegaysano wixii maxay ahayd kalsoonidisid iyo walaalnimo iyo lagu wareegistay fagaaraha halkii laga soo qaaday la dhanay caalamka noo ogaa lama helin fagaaro laga wada hadlo. shirkan wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladii ugu xoogga weynaa shir ay iyagu soo qaban qaabiyeen wadaan oo dowladda Mareykanka ugu horeyso oo ay soo ka soo qayb geliyeen Yurub EU oo dhan dowladaha Yurub xabiiskii matalayay Afrika kii matalayay African Union dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan ciidka wakiilihi loona xilsaaray dowladda Jabuuti inay marti geliso oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeedii yaqaan ee garanaya waxa la isku hayo oo marka la murmadoodu waxay tahay halka la iska diiday garanayo kala qaban kara in isagana laga codsaday inuu arrinta dhexdhexaad ka noqdo hoggaamiyaha maadaama ay horan tahay. waxaan insha Allah inaan u mahadnaqno dhammaan haddii Soomaali leedahay anoo af dalka Soomaaliya dhulka hadlaya cidii shirkaas soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrinta 12kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnay in laga wada hadlo iyo dowladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay hawl badan oo gashay. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waana u xusuusnaanaynaa taariikhda. shirka wixii laga yiri iyo wixii la wada yiri waa dhageysateen ku celimay saddex cisho oo dambeeyay baan ka hadlayaa. shirka markii la dooday ee cudurka dooday soo dhigtay madaxweynayaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Mareykanka ugu xoog rooraa waxaa la go'aamiyay in la yiraahdo arrinta waa culus tahay. markii horeysay in la garabsado arrinta waa culus tahay hadday culus tahayna oda dhacmad sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. waxaan u diyaa xageen ka bilowna waxaan ku dhiri dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta la fulin de markaasaa la bilaabi doonaa haddaan tii horeba la fulin haba yaraatay haba weynaatay haddaan ku hore la fulinay maxaa sidoo kale laga bilaabay.
sidii baa lagu guddoonsaday waxa loo saaray guddoomiyaha waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso oo aan sheego guddida wasiirada ah iyo adna oo wasiirka hore ah iyo maxamed biixi oo wixii uu aqoon iyo awood hayay maanta shirka kaga qayb galay oo isla socday oo telefoon lagula socday iyo wasiirada af shanta halka fadhiya maxamed biixi baa shirka ku jiray oo isagu nairobi kaga jiray halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag waxaa hubaada shanta halkaa fadhiya afarta wasiiriyaada saddexii cisho dambeysay sagaalka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horeeyaan tobankay soo baxay saacadda qadada mooyinka kursi baa lagu fadhiyay inta badan iyadoo la cadaysay dhiig karayaa banaankii gudaha loo soo baxayay waayo dadkana la doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira nasiib darro waxay ahayd dadkan aan murmayna waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhagsan may ahayn ama dareemaya halka xumadu maraysa iyo waxaa jira nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba kolba anayo saleebaan waxaa noqdayaa noqona waa barukaadiya dee degdeg mayne innaga haddaan lahay barukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo guraaday anagu xalay waa la kala kacay waa run in lagu kala baxaa waa rumoosa laakiin dowladda jabuutiba guntigada isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago ma waa la kala gar qaadanaya waa inaan soo saara kubikeyd waxaa la weherinayay dowladaha shirka waday oo qolada maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa waa la eegayaa sida loo kala garanayay waa loo kala gar qaadanay wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqhtiyada la isu qabtay markii hore ee arrintan la weydiiyeyna waxaanu ku galnay ma doonayno shir inta la isu yimaado la ysalaamo walaal walaal ayada kala tagee haddii hawsha loo gelaya si dhab ah oo muddaysan oo midba waqhtigeeda la qabanayo oo amaha lagu heshiyay amaha la isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baan laakiin uma baahnin tu food lagu galaayay iyo tu cid sawir lagu tusaayay iyo tu maxay ahay mudaaharaah iyo midna ma rabo horta shirka nuxurkiisu waa kaa waanu soconayaa marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin tii dhaqaalaha oo ka dhargsan tihiin oy soo taageen inima meesha joogo war dee annagaa dowladdii dhexa annagaa caalamka la midna idin kalagama ictiraafsanaa oon ku nid ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa oo ula tag annagu idin mayne anagu annagaasi madax bannaan ta caalamka ka soo joogsana taase oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada waxbixisee maraykanka ugu wareeya annagu soomaaliya oo dhan baan waxsiinaynaa haddii deyn laga saamaxana soomaaliya oo dhan soomaaliyadii hore oo dhan isku jirta waxsiinay hadday daan heshiis ku ahayn socon mayso sidaa u qaybsanaysaan iyo sida odhamaysaan dedigaysaakii marka waa la iskala soo gudbay doortay de ictiraafah inagaas ictiraafsan dowlad bam waxaan kolkaa aada iyo aad u mahadnaqayaa wasiiradaasi hawsha ay qabteen iyo dhibtii ku dhacday oo iminkana aan u baahnan inay halka fadhiyaan horta yar seexdaan ilaa saacada hore maanta soo jeeminaya halkaa markaa ka gudbo dadkii hawshan qabanqaabiya beesha caalamka mid baynu ka rabnaa somalilandan mid baa laga rabaa qoladaynu sahayna waxba kama rabna xamar ma wada hadlayno waynu ishaynaa waynu iskhilaafsannahay waynu kala fognahay caalamka ayaynu labadaynuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyadaynaynu caalamka gaarsiinaynaa waayo caalamka dadkiis qabto wuu kala saaraa ama wada hadal baa lagu kala saaraa ama maxkamad marka caalamka waxaan u sheegnay haddana halkan aan uga sheegaya idinkaa soomaaliya heshiiya ma soconayso wada haddana ma soconayso waayo beesha caalamka oo maraykanka ugu tumaya waxaan u sheegaynaa laba dowladood istogay baan anagu ikhtiyaaraya dowladdii waxay naga duday 1990-kii laba dowlad baanu kalisanay laba sistem baanu kala qaadnay waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeya siiseen oo dhaqaalihii naga dhexeeya siiseen oo brotokolkii naga dhexeeya siiseen qoladaa soomaaliya dee markaa annaga ciddaa nagaga tagan annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalla ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeya dhex noqoto oo ku ahayn horena taasaanu dhe haddana taasaanu tagan waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala gar qaato marka adiga waxaa kugu xidhan
أدونك عالك بحنا يا آل أرانا هنا كم مسؤول أنت مقدسو حكومة هذو حكومة الله أيام بكم مسؤولين لكن سومالا عالك وكسوي ساعة وحكم منطقة سومالا رامد بالله قرن بينهم صد سنة أيام سومالا قرنين ديس إلى الدور بالسنة صد سنة كهريان ضيال بينهم كتير حبضني أو دوريسني أو دواتر أو أفل أو حرقني أمور الله إيران ما أنتي مسكوت دري هبيكي لا مسكوت دري هذا العدل الداري إنه هو يتصن أو أي نوري بقى وحرب وضغط هو اللي ما ليش أنتي صورة دورة وحياة الله هاي مركو هذا العدل هبيك بلد يا أخي مظاهرات في كذا عي يجا جوده هذا كتها جنا أو صدق هي طبعا كلها وعمل صدق كل ما تي صدق بقول الله حري أو ده كي مرتزق ويبدأ أفرط بقول وفتحها أي كي يعبه دب كانوا ما أنتي قال الله إلا ما أنت عندنا مركب واحد الرما حتى إنه دب إحنا سومال مين سومال هذا واحد غيره الله سأين أقارن غوش أو نمك ها إنا قاسمان ولا حلا الله أو أي كسر نقطه هالك لحد كي أحي أي نو ولا أحي أي نو ولا بسني أي نو ما أنت نو ولا أنا أحي أي واحد لحدنا أي نو كسر حي نو وحي نو أبا عنا حي دور قطب على نجره كهوري ونبت قلي وانا ليال عالم قنعين كريم ماينو او كسا عن ماينو هداينو مارو ببركت اي اتشار اسكول لينو او مارو البقور قرمد خيرات كتشرو اي دور ما دولين ما دولين الدين تاوا اينا نبدلا كون ياساقال بقول يستياد يقول تكي انجريس نوحوري هداد نبد ديسان ديانا وليك حول على خيرات شو اتسان قبل نيو دلوارت سيناي تيبان اللفوري ما تنو واحد مودا نقول لا عرر عيه يا وحي رب العالمين ما لو البميدي هل يسي ديني يدد تسمع أولي مرايا يا دد سكون يا وحسين يدي تحبل زوال سيا وش يا الله الله تاوحا نبالا هذا نعير ليتي ونو أدو كلا سوا هذا الله مرا ليا هورتا النابط أي نقوض نورا حال كان عقلي أنك دين وهلا الدايو قبائل هبلا يتسير إيشي قبائل هبلا عيدا سورة وحكوين بينو دورينا لباطين وكبحان دورينا بيئ إنا هشام بعد دونيسا اسكول إنا هشام بعد دونيسا عافاتنا هشام بدونسا انه وح ما هي كو هي ما انه وسرين نقول ما لو برسول الله دي ولا كون تمر كان سجن سومال لا نود بالغ ربر يا قلبين والله وح لا ربا سومال لا غدهيد الى نقطو دد بسل او عالمك يا درسك يا قف ولب نبضك وش قيست او ادد فيشل اركت ديرلي وبد كودا دولد ما ودسايا ددك ولا كره معاملايا لا مال غشن كرو لو إيمان كرو وحلو أمريكا كرو ألا وش قيسك؟ صعّر ما يسو وفي إيمان ذلك المحب دونية وروح لي وحي ولا مشروع حبل بار الله ضوح حفدي لي على جري عقله بلادسة عالم ساق ومشقية وحكوش قيا ضد كلا تنبية وإس آمنسن ووحي دونية عالم كم مال أمرا مال لو جسوه إذا وحي عالم نحمر الله كلا ساري كرو أو أي كو أمريكا كلا وحود مركز سال جمال جنية وعيد الله كل مريسة وكرس عليه صدق وحلا غير ربع إنا السومالا نمر أذيج أسو موتية يا دبعت أسو موتية يا باب يا أسو مرة أي كم وقتها إنا فيش أي ملك سعداء أو يجو حكم سنة يا أو يجو ضد على ما يقدر يدور كوس عار ما يسو إن إنا كيها ربها كيرا تليفون كأنت مريض تغير هذا وكان يكي كريه وانو حروهي إنا كانوا واني إنا نجي سوحا والله صومري وحانو وشيقنا كل عين بهوشي عنا وانو صومري تي آبها هاي عدركا كل عين لكو بابا دي كل عين كتشو وحا دونيسي لكن عاطفاء التلفون ما قادنا اياه ووحا دونا الله اياه واردي أدوك اللهر تي كلمان مسؤولين تر كل بعيد باسي هزده وقامسة ايمكا سيهزده هيا اي قليالي اي حزبياري وحنا كعصرنا ولا قدرنا يا سياسية مسؤولية سياسية مسؤولية وانك لا وحنا هيقولها أما حزب هذا أما سياسة هذا مركو ده كيس الله ضايع إنه وراها ضو قف مسؤولة وكف كرايا سومالا قلت حاجة ليس لا دقيسر ما يحسب أنا وريه لا دقيسر ما يقول دوبي حافظ الزهور دقيسر يا نيل نجار سير مسرتاس إن النص عالمي أول فكرة وين وبهنا oo inanka suuqa jooga ee agoonka ah ee aan cidna galay aanu ka naxeen waxba heli may sidoo
meesha wasiir kuma lihi waxba heli maysado baarlamaanka xisb kuma lihi waxba heli maysado xisbigaasi waa reer heeban ee walaalayaan haddii dadka hoggaamiya dadkooda ay tusi waayaan wuxuu ku dhiirado ku dabagalo ku ogolaado oo cadaalad dhexdhexaad ah ee waa dadkeena dalka hoggaamiya oo ciidana maqli mayso inagu dadka meel geyn weyn ma aha aan midii qalan aan waxna qalan midii aan qarsano aynu midowno dalka aan dhisno habeenkiina in la kala fogfogo ama ninka xafiiska marka loo tegayana qoroqoro la isugu socdo ma soconayso meel ku gaarmayno caalam baynu u tegaynaa af soomaaliyeed baynu ku hadlaynaa waxaasaanu haybaan u leenahay waanu faanaynaa waanu ka wanaagsanahay gobaanu hado seenaan aho waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yaray kabariba saayeela dee walaal haddii kale waa jugjug weyn waxaad geyso falka haddambe ayaa ku jira ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa madax dhaqameedka waa madax dhaqameedkii dalka waa doorasho waa nimanka u dhasha ee doorashada ilaa ay ka dhimanayaan waalalkii ka dhaxlaa meelkiisa ixtiraamkaasu dhaqankee loo yuubisay waa mansab aan laga dhacay oo weliba lagu karaamaya aaqalka odayga suldaanka bal ka warta suldaan waliba hadduu cobaad qaato anagu reebal wallaahi bilaahi tancadibirtay la yaaba dee war suldaanadood saa mahaya dhabal waanu ixtiraamayna annagoo siyaasiyiina waa ka dambayna koofiyadii baa noo sii daa sidii aabayaashiin ahaan jireen dee ahaada waa maxay suldaan wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu doono samaya dee suldaan markaa ma tihi waad ka baxday xayndaabki waxaan kusoo gabagabeynaya culimmaduha ino ducayso culimmadu iyagaa dee inoo haya kitaabkii ilaahay iyo midkii waxaanu ka doonaa culimmada inay ducada iyo dikriga ilaahay badiyaan dadkana ay wanaag ku hanuuyaan iyaguna aanay firqa firqa noo yeelan marka nu intaa isu geynaaba inu waxaynu doonan helaa dadkana naa garabsanaya ninka soomaaliyaad nu hadlaya nin noqonaya wax toosa ku hadli karaya qodobkaa waxaanu dhaafayaa waxaa jira nin muwaadina oo reer soomaalilanda oo toddoba sano jubid ku xidhaa oo arrimaha falalka argixisaa u xidhaa oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukuumadii tiis helin waanu kula hadlay dowladda jabuuti feerkiisi dib baa loo furayaa insha allahu si natiijoas ku gaaray mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii shirka fagaaraha noo qabatay ciddii warka iga gudbisay ee dowladahooda u gudbisay ee warkanaga qaaday iyo hadalkeenii jaaniska u horreeyey mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dowladdiina marti galisee jabuuti iyo shacabigee dadkeeda waa u ducaynaynaa ilaahay inuu barakeeyo waxaan si gaara ugu ducaynayaa labada xisbi ee mucaaradka ah oo intii aanu tegaynay shan warala tagaba iyagoo xagga dambe lugta jiid ka ahayd maanta inay labadaba hambaliya iyo codba ku taageereen xisbiyada iyo guddoomiyaasha loo mahadnaqayo oo waa u midaysanay qadiyadda waxaynu kalama rooreyno taladuna waa inoo taallaa sidaasaynu ku haynaa markaana quusataanna dhegtana soo qabta waa idinku war fadhinaa waa isku qancinaynaa dadkuna waxay aad uga cabanayaan xisbiyada iyo duurduurka hadalooda xunay aynu iska waan inagu aanu ku noqonno oday saleebaan aad iyo aad baan u mahadnaqaya dhowr sideed san jir soo jeeday oo intaa dhigtinayay oon daalaynin oo ragay taageen tahaylana aad iyo aad maxamidsa noo adkaystana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waa salaamantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.